dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. kusoo dhawaada warka duurnimo ee calansida media, fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saarko beelka furudaabu wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo axad khudba xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. xog xasaasiya sidee loo aaminaa hogaamiye beenlow ahay? qoraal sare yaxye caamir oo qoraal ku garbaashay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo, qormadan wuxuu ku eegayaa qormo kooban oo uu soo bandhigay mid ka mid ahay dadka ugu qoraalka wanaagsan ee sida fudud runta uga gudbiya qoraal kooban. yaxye xaaji caamir waa bare jaamacadeed oo weligiis ku noolaa magaalada muqdisho, wuxuuna qoraal cajiib ah ku muujiyey aragtidiisa siyaasadeed. inkastoo uu yahay dhaqaalayahan, haddana yaxye caamir waa qoraal saameyn weyn leh bulshada soomaaliyeedna aad u yaqaanaan kuna nool magaalada muqdisho, wuxuuna wax ka qoray beenaha fara badan ee uu taajirka ka yahay maxamed cabdilaahi farmaajo. qoraalkan ayuu bartiisa facebook ahi ku soo bandhigay halka ay dad badan ka falciliyeen. waxa uu ku bilaabay sooma ihi tanaasul badane, aniga oo tixgelinaya danaha shacabka waxaan ka tanaasulay wax badan oo aan aaminsanaa markii horene aan idin ballan qaaday si dalku uuna u gelin qalqal siyaasadeed iyo colaad. aniga oo tixgelinaya rabitaanka shacabka i taageersan waxaan iska daayay oo aan dartiin uga tanaasulay aragtiyadii ahaa. kow, waxaan ka tanaasulay in muwaadiniinta aan difaacayo oo aan cadow loo dhiibayn. laba, waxaan ka tanaasulay in aan noqdo oday dhaqameed maslaxad doon ahi. saddex, waxaan ka tanaasulay haddii aan wax qaban waayo in aan baabuurka gadaal ka galayo. afar, waxaan ka tanaasulay in aan diyaaradaha shacabka raaci doono. shan, waxaan ka tanaasulay in aan dastuurka iyo sharciga ku dhaqmayo. lix, waxaan ka tanaasulay in aan ammaanada ilaalinayo. todoba, waxaan ka tanaasulay in aan la dagaalamayo musuq maasuqa. siddeed, waxaan ka tanaasulay in aan qabyaaladda ku shaqayn doonin. sagaal, waxaan ka tanaasulay in Itoobiya ay cadow tahay. toban, waxaan ka tanaasulay in doorashada waqtigeeda lagu qabto. kow iyo toban, waxaan ka tanaasulay in Jabuuti ay walaal tahay. laba iyo toban, waxaan ka tanaasulay in arrinta Soomaalilan wada hadal lagu dhammaynayo. saddex iyo toban, waxaan ka tanaasulay in doorasho xur iyo xalaal ahi oo loo wada siman yahay la qabto. afar iyo toban, waxaan ka tanaasulay in gobollada dalka aan si siman wax ugu qabanayo. haddii intaas aan horay idinkugu ballan qaaday aan shacabka dartiis uga tagay, sawma ihi tanaasul badane, ayuu yidhi yaxye caamir. qoraalkani waxaa ka muuqda inta jeer uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo been dadka soomaaliyeed u sheegay. si kastaba ha ahaatee, yaxye caamir ayuu qoraalkani gooni u yahay. dhinaca kale, natiijadii baaritaankii dilkii guddoomiyaha degmada Hodan oo lasoo gabagabeeyey guddigii ay xukuumadda xilgaarsiinta u saartay baaritaankii dilkii guddoomiyaha degmada Hodan, cabdixakiin dhagajoon ayaa galka baarista kiiskaasi ku wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta qaranka. sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa sheegay in baaritaanka dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan ay bilaabeen 28-kii bishii Janaayo ee sanadkani. cali yara cali oo sidoo kale ka mid ahaa ehelada guddoomiyihii degmada Hodan ayaa sheegay in natiijadii soo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka. isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan aysan ahayn mid la qaadan karo, islamarkaasina ka maamul ahaan ay daba socon doonaan ilaa uu cadaalad ka helo. wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta xasan xundubey jimcaali ayaa sheegay in hawsha ay meel wanaagsan marayso. ugu dambeyntii, wasiirka waxa uu sheegay in hay-adaha garsoorka dalka ay shaqadooda qabsan doonaan ayna bilaabi doonaan qaadista dacwadda kiiska, uuna rajaynayo inay cadaalad heli doonaan qoyskii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiim Dhagajoon. warka ka soo baxay dowladda ayaa yimid maalin kadib markii ay beesha marxuumka ku eedaysay in kiiska meel laysaga tuuray, isla markaasina la sii daayay qaar ka mid ahi dadkii ku eedaysnaa. fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. xog xasaasiya shir dhexmari lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo farmaajo ee teendhada Afisione oo markala baaqday dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba markaan diiday inay shirka Afisione iska xaadiriso kadib digniintii ay u dirtay beesha caalamka. waxaa shalay la filayay gelinkii dambe in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay dib ugu laabtaan teendhada Afisione, balse sida ay calansida media u sheegeen ila wareedyo waxaa baaqday gebi ahaanba kulankaasi. dowladda federaalka ayaa dhowaan sheegtay in wadahadallada socday ay burbureen halka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay beeniyeen warka ka ay dowladda federaalka Soomaaliya faafisay. Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyey inaysan ogeyn meel uu ku burburay shirkaasi, isla markaasina ay diyaar u yihiin waqti walba inay dib ugu laabtaan teendhada Afisione. kadib waanwaan ay ka dhex sameeyeen beesha caalamka labada dhinac ayay dalbadeen in teendhada Afisione dib loogu laabto, maadaama
teendadii wali ay sideedii u taagan tahay. Shalay gelinkii dambe ayaa la filayay in madaxda dib ugu laabtaan teendada Afisyonee isla markaasina ay sii wadaan wada hadallada dhexdooda ahi, kana arrinsadaan sidii la isugu imaan lahaa shir weyn looga heshiinayo hanaanka doorashooyinka dalka. Si kastaba, dowladda oo markii horeba beesha caalamka ka ogolaatay in kulan uu dhaco ayaa lagu waramayaa inay xilli dambe oo shalay ahayd sheegtay inaysan ka qaybgeli karin, mana soo sheegin wax sabab ah oo ay sidaasi ku sameysay ama ay ku diiday. Baaqashada kulankaasi ayaa imaanaya iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya golaha ammaanka qaramada midoobay digniin ku aadan inay faraha kala baxdo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya u dirtay, taas oo loo fasirtay inaysan dowladda diyaar u ahayn wax wadahadal dambe oo ay ka gasho doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo iyo xulufadiisa ayaa la rumaysan yahay inay mar hore go'aan ka gaareen ka qaybgalka shirka ka socda Afisyonee, mana jirto ifafaale muujinaya in mar kale shir la isugu imaan karo. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo iminka ku adkaysanaya in baarlamaanku uu horgeysto muddo kororsi ayaana la ogeyn waxa uu ka faa'iidi doono mar haddii uu qalalaasahaasi dalka ka sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga beesha caalamka dadaalada ay ka samayn doonto shirka Afisyonee, isla markaasina waqtiga ay isugu soo laaban doonaan. Dhinaca kale, maxaa laga fahmay warqaddii ay dowladda u dirtay qaramada midoobay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad ka kooban dhowr qodob ahay u dirtay golaha ammaanka qaramada midoobay, waxayna kaga digtay faragelinta lagu sameynayo doorashada dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraalkaasi soo bandhigtay. Warqadda ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble loogu wareejiyey amniga doorashada dalka, inkasta oo aan faahfaahin laga bixin, iyadoo qodobkani uu ahaa mid ka mid ah arrimaha ay isku hayaan dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ee shirki Afisyonee. Warqaddii ay dowladda dirtay ayaa siyaabo kala duwan loo fahmay, iyadoo dadka siyaasadda taxliiliya ay arrimo dhowr ah ku sifeeyeen. Xeel dheerayaasha qaar ayaa ku macneeyey inay ka turjumayso rabitaanka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee ah inuu dalka ka qabto doorasho aan loo dhammayn oo boob ahay oo aysan heshiis ku ahayn dhinacyada siyaasadda, isla markaasina aysan jirin cid ka hadli karta kaliya filla Soomaaliya. Sidoo kale, xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa aad ula yaabay warqaddii ka timid filla Soomaaliya xilli ay sugayeen inay teendada ku soo celiyaan madaxda Soomaalida, balse warqadda dowladda ayaa loo fahmay inay xirtay wadahadal dambe oo lala galo Axmed Madoobe iyo Dani. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani waxaa miiska u saaran in laga wada hadlo awoodaha madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, amniga guud ee dalka, iyo ka qaybgalka shirka saamilayda siyaasadda, dhiggabi ahaanba musharaxiinta mucaaradka. Filashada laga qabo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay ayaa sii yaraanaysa, waxaana muuqata in hoggaamiyaasha Soomaalidu uu qof walba ku dhagan yahay qodobadaasi qodob ka mid ahay. Iyadoo ay taasi jirto, ayay haddana beesha caalamka si weyn ugu celcelisay inaysan ogolaan doonin doorasho hal dhinac ahi, kuwaasi oo isbarbar socda iyo muddo kororsi intaba. Farmaajo haddii uu doorasho boob diido, beesha caalamka waa ay diidan tahay. Haddii uu muddo kororsi sameeyo, beesha caalamka waa ay diidan tahay, oo gunada la siinayo ayaa laga jaranayaa, ciidanka ammaankiisa ilaaliyana waa laga wadanayaa. Waxaa muuqata in madaxda Soomaalida aysan wax tanaasul ahi ka muuqan, taasna waxay dheerayn kartaa rajada laga qabo inay dhacdo doorasho la wada ogol yahay oo dalka Soomaaliyeed u horseedo nabad, barwaaqo iyo amni. Calan Sida Media ugu ima warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Dhageystow ogow, haddaadan halka qaybka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.